qaar ka mid ah waxgaradka iyo aqoonyahanka galbeedka gobolka Sanaag oo ay ka mid yihiin xubnaha isku qoys dhow yihiin allaha u naxariistay taliye hore qaybta gobolka saaxil marxuum cabdirasaaq yuusuf maxamuud caseer ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer waxay si adag uga hadleen dhallinyaro muruqmaale oo muddo shan casha asifo bilaa sharciya ugu xidhnaa saldhigga dhexe magaalada berbera waxaanay ku eedeeyeen maaharka magaalada berbera cabdishakuur cidin iyo cid kastoo ay sheegeen inay arrinkaasi ku lug leedahay waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlay nimanka lagu farageliyey berbera waxaan u leenahay sida sharci darada loo xidhay waxaan u sheegaynaa maayirka gobolka berbera inuu xorriyadooda u sii daayo nimanka farageliyada iyo sharci darada lagu xidhay waxaanu leenahay dowladdana waxaanu ogeysiinaynaa haddii la isfarageliyo dee waa u xun oo aan la isu hayn wax kiisa halkaa waxaanu leenahay oo aanu aada ugu sheegaynaa dadka bini'aadanka ama degaanka berbera ama maayirka nimankaasi waxay ku xidhan yihiin waa sharci darro farageliyaduna ma fiicna in xorriyadooda loo sii daaya baanu annagu doonaynaa waxaanu u qabannay sidkan jaraa'id nimanka dhallinyarada ah ee ku xirxiran magaalada berbera ee u xirxiray maayirka degmada berbera waxaanu leenahay nimanka oo ogeysiinayna dowladda iyo dadka reer somalilandba in nimanka loo sii daayo xorriyadoodii iyagoo ku xirxiran sharci darro dhallinyarada waayeelka waxgaradka ka soo jeeda gobolka galbeedka sanaag waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan dowladda iyo maayirka magaalada berbera nimanka lagu xidhay in la soo daayo raxiim annagoo ah beesha galbeedka gobolka sanaag waxaanu ka hadlaynaa nimanka odayaasha horeba soo sheegeen ee lagu haysto xaqdarada xaqdarradaasoo ah aan wax daliile oo loo hayo iyo wax lagu haysto midna la sheegin waxaanu leenahay cidda loo aanaynayaana waxa weeye maayirka magaalada berbera cabdishukuur cabdishukuur waxaanu leenahay adeer waad og tahay sida wax nagu kala yihiin u soo celi xorriyadooda nimanka ah bismi illahi raxmaan raxiim waxaan leenahay rashiid aadan dheri iyo ibraahim cabdulle buryar oo ah laba ninoo dhallinyaraa kana soo jeeda galbeedka gobolka sanaag baa si aan waafaqsanayn sharciga xaqdarro ah lana garanaynin sababteeda loogu xidhay magaalada berbera xadhigoodana waxaa sida lasoo sheegayo ka dambeeyey maayirka magaalada berbera waxaanu leenahay labadan qof labada nina dhallinyarada ah ee halkaa lagu xidhay ee qaabka sharci darrada loo xidhay ee gaadiidkoodii la xidhay ee aan la garanayn ilaa iyo hadda daliilka sharci ee lagu xidhay ee nimankaas xorriyadoodii lagaga qaaday waxaanu marka hore ku baaqaynaa in la soo daayo oo horta loo soo celiyo bal xorriyadoodii waa marka labaade waa in la caddeeyaa oo la keenaa daliil sharci oo cad oo nimankan lagaga qaaday xorriyadoodii maanta khaasatan maanaan filaynin in magaalada berbera socotada u kala soconaysa somalilan dhinacyadeeda kala gedisan ee ka soo jeeda weliba galbeedka gobolka sanaag in magaalada berbera haddii salaadan u hoyda xitaa lagu xirxidhayo maanta dhallinyarada ee ku xirxidhan berbera muddo iminka saddex cishaa waxaanu leenahay maayarka cidaan adiga ahayn inaanay haysan waa loogyahay oo caddaan waxaad ku haysato oo cadna inaanay jirin iyana oo caddaan dadkuna way socoto iyo ganacsi dadku waa wada leeyahay berbera dadku dee meel walba wada jooga somalilan nimankaa bilaa dembiga ah ee ku xidhan sida sharci darrada ah maayarka waxaan leenahay maantaa lagama filayn laakiin dee iyana waa mid dib loogu noqon doonaa